السلام عليكم walaalkayga muslimka ah oo isweydii ma u diyaar garowday geerida mise adduunyo ayaa ku mashquulisay xasuuso sida uu habeenka mugdigiisu u cabsi geliyo qalbigaaga bal ka waran qabriga mugdigiisa sidee buu noqonayaa bay kula tahay iyadoo ay kuugu dheer tahay dunuubtaadii faraha badnayd xasuuso qabriga ciriirigiisa iyo kelinnimadiisa iyo wehella'aantiisa iyo cidladiisa sidoo kale xasuusnow iilka iyo karfanta iyo xisaabtanka adag ee ku sugaya xusuusnow su'aalaha ad adag ee argagaxa badan oo ay munkar iyo nakiir kugu weydiin doonaan qabrigaaga dhexdiisa adiguna waxaad tahay miskiin daciif ah ama waad ka jawaabi doontaa ama waxaad noqon doontaa mid qabriga dhexdiisa lagu cadaabo walciyaadu billaah kullu nafsin daa'iqatu lmowt naf walba waxay dhadhaminaysaa geerida mana jirto cid ka badbaadaysa naf walba waxay dhadhamin doontaa geerida qaraarkeeda qof walbana wuxuu arki doonaa weyninkeeda qabriguna wuxuu yidhaahdaa yabna aadam ina aadamow anaa baytulgurba anigu waxaan ahay gurigii cidlada wa anaa baytulwaxda waxaan ahay gurigii kelinnimada wa anaa baytuturaab waxaan ahay gurigii ciidda wa anaa baytudduud waxaan ahay gurigii dixriga wa anaa baytudulma waxaan ahay gurigii mugdiga wa anaa baytuddiiq waxaan ahay gurigii ciriiriga facmal maa shi'ta waxaad doontid samay fa innaka sataskununii adigu waxaad tahay mid maalin uun gudahayga soo degi doonaa markii uu qofku dhinto oo ruuxduna ay ka faaruqdo oo ay ka haaddo waxaa ka soo baxa ur khafiif ah oo uusan dareemi karin qof bani aadam ah kadibna wuxuu urkaas khafiifka ah soo jiidan doonaa bakteeriyada noocyadeeda dhadigga ah kuwaasoo kadibna ku dhaldhali doona oo ukumahooda dhigi doona meelaha uu jirku ka furan yahay iyo meelaha jiljilcan ee maqaarka ka mid ah kadibna markii ay nusa saac ka soo wareegato qofka dhimashadiisa waxaa meelo kala duduwan oo qofka jirkiisa ka mid ah ka soo muuqanaya baro gedgeduudan kuwaasoo si aad ah oga soo muuqda dadka uu midabkoodu caddaanka yahay sidoo kale waxaa isbeddela qofka maqaarkiisa sidoo kale waxaa dhacda in qofka midabkiisa uu isbeddelo iyo in murqihiisu ay aad u daciifaan sidoo kale waxaa si aad ah hoos ugu dhacaya jirka heerkulkiisa taasoo sababaysa in meydku uu qabow noqdo kadibna wuxuu dhiiggii ku jiray meelaha kala duwan ee jirka u soo hooraya oo uu isugu imaanayaa qaybaha hoose ee jirka taasoo sababaysa in meydka midabkiisa uu buluug isku beddelo kadibna waxaa adkaada oo taagma oo engega qofka addimadiisa ama lugihiisa iyo gacmihiisa markaasoo ay aad u adag tahay in la dhaqaajiyo wuxuuna noqdaa sida alwaax meel yaalla oo kale kadibna waxaa baaba'aya laablaabyadii maqaarka ee ku yaallay wejiga sidoo kale waxaa jirka ka soo baxaya wixii ku haray ee wasakh ah sidoo kale waxaa iscunaya jirka dhintay unugyadiisa kadibna maalmo kadib markii meydka la dhex dhigo qabrigiisa waxay baro cagaaran oo fara badan ka soo muuqanayaan calooshiisa iyo hareeraheeda sidoo kale waxaa soo muuqanaya xididdo badan oo quudin jiray ama dhiig siin jiray qofka calooshiisa iyo feerihiisa sidoo kale waxaa ishiisa ka soo dareeraya dareerihii ku jiray waxaana isbeddelaya qofka koorniyadiisa sidoo kale waxay xumbo ka imaanaysaa meydka afkiisa iyo sankiisa sidoo kale waxaa aad u soo bararaya meydka calooshiisa wuxuuna midabkii buluugga ahaa ku wada faafayaa jirka dhammaantiisa sidoo kale waxaa qaybo ka mid ah jirka ka soo muuqanaya buqcooyin ama meelo ay hawadu gashay oo maqaarka hoostiisa ah kadibna waxay wejiga iyo dhammaan jirka intiisa kale ay la bararayaan hawadii soo gashay oo ku soo aruurtay maqaarka hoostiisa sidoo kale indhaha ayaa soo taagmaya waxaana si aad ah u soo bararaya carrabka wuxuuna maqaarku ka soo fuqayaa lafihii iyo murqihii uu ku dhegganaa
kadibna waxaa dhumaya wajiga shakligiisa ama qaabkiisa, waxaana meydka ka soo baxaya ur aad u ur badan. Sidoo kale waxaa dhalaalaya isha kubbaddeeda, waxaana jirka ka dhacaya maqaarkii buluugga ahaa ee buunshaha noqday. Sidoo kale waxaa ka daadanaya cijiyaha iyo timahaba. Sidoo kale waxaa soo muuqanaya dixriyaal aad u fara badan, kuwaasoo ka soo muuqanaya afka iyo sanka iyo xubnaha taranka. Kadibna waxay dixriyaashii yaryaraa isku beddelayaan dixriyaal waaweyn, waxaana soo badanaya tiradooda ilaa ay ka wada daboolaan jirka dhammaantiisa. Kadibna murqaha ayaa lafihii ka soo fuqaya oo gebi ahaanba wada baaba'aya, waxaana soo haraya heykalkii ama habdhiskii lafaha oo keliya. Kadibna waxay dixriyaashii waaweynaa bilaabayaan in ay qarsoomaan, waxayna qaarkooda cunayaan qaarka kale ilaa ay ka wada dhammaadaan. Kadibna waxaa bololaya oo dhammaanaya haykalkii ama habdhiskii lafaha, waxaana ka soo haraya hal laf oo keliya oo loo yaqaano cajbu dhanab ama lafta dabada, taasoo qofka dib looga soo saari doono ama dib looga soo abuuri doono maalinka qiyaamaha. Wuxuu yidhi Rasuulkeena Muxammad calayhi salaatu wassalaam, inna fil insaani cadman laa ta'kuluhu al-ardu abada, fiihi yurakkabu yawma al-qiyaama. Qaalu ayu cadmin yaa Rasuulallah? Qaal cajbu dhanab. Wuxuu yidhi Nabigu sallallahu calayhi wasallam, jirka bani aadamka waxaa ku jirta hal laf oo uusan dhulku cunin weligiisa. Laftaas ayaana qofka maalinka qiyaamaha dib looga soo rakibi doonaa oo dib looga soo saari doonaa. Markaas bay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, laftaas waa middee Rasuulkii Ilaahayow? Wuxuu yidhi Rasuulku sallallahu calayhi wasallam, waa cajbu dhanab, waa lafta dabada. Haddaba waxaa isweydiin mudan, qofku miyuu dareemayaa marka uu dixrigu cunayo jirkiisa? Waxay culimmadu yidhaahdeen taasi waxay ku xiran tahay qof walba iyo camalkiisa. Haddii qofku uu ahaa qof wanaagsan, Alle subxaanahu wa tacaala ma dareensiinayo furfuridda la furfurayo jirkiisa. Maxaa yeelay haddii uu dareemi lahaa waxay taasi noqon lahayd cadaab aad u kulul. Wuxuu Ibnu Cumar radiyallahu canhu markii Cabdullaahi ibnu Zubayr inta la dilay la salbiyey hooyadiisa Asmaa ku yiri, inna haadihi aljuthathu laysat bishay wa innama alarwaaxu cinda allaah fattaqillaaha wasbiri. Juthathkan ama jirkan waxbo maahan oo waxbo ma dareemayo, arwaaxduna waxay jirtaa Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ee Alle ka cabso, ee sabir. Balse haddii qofku uu yahay qof mushrig ah ama qof caasi ah, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dareensiin doonaa cunista uu dixrigu cunayo jirkiisa, taasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala ciqaab iyo cadaab oga dhigayo kufrigiisa iyo caasinimadiisa awgii. Balse ambiyada jirkooda ciiddu ma cunto, maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhulka ka xarrimay in uu cuno ambiyada jirkooda, waxaana sidaas la mid ah qaar ka mid ah saalixiinta. Fallaahumma axsin khaatimatanaa yaa rabbal caalamiin, allaahumma axyinaa calaa tawxiidika wa sunnati nabiyika wa amitnaa calayhimaa. اللهم أحسن خاتمتنا بخاتمة السعداء، اللهم اجعلنا ممن تبشرهم الملائكة عند الموت بروح وريحان وجنة ورب راض غير غضبان، اللهم ثبتنا على قول لا إله إلا الله في الدنيا وفي الآخرة. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad laayk saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin jannalka inaad sabskraib saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.